shirkan aynu maanta isugu nimid ujeedadiisu waxa weeyaan inaanu bilowno qorshaha suuqyada dalka Soomaaliland sidii looga hawlgeli lahaa inagoo ka cibro qaadanayna masiibadii ka dhacday suuqan waheen si waafaqsan wareegtada madaxweynaha ee aanu laydin qaybiyey iyo dhaqangelinta wasaaradda arrimaha gudaha shaqada aynu qaban doonaan jeclay inaan halkan aan marka hore ka xuso shaqada aynu qabanaynaa kulankeenii hore ee 11-kii bishan waxaan isla qaadanay laba shaqo waaweyn shaqada koowaad waxay ahayd inaynu abuurno ama develop gareyno wax loo yaqaano Soomaaliland building control regulation oo aynu xil saarnay injineer ka tirsan wasaaradda iyo injineer madax bannaan iyo la taliyayaasha wasaaradda waxaa kaloo aynu isla qaadanay in la diyaariyo waxaan u bixinay PS 099 firefighting regulation oo labada shaqo waxaan u xil saarnay injineero kuwaasoo noqon doona habraacyada aynu hadhow tola raaci doono markaynu qorsheynayno magaalooyinka Soomaaliland waxaa kaloo aynu maanta isugu nimid masiibadu meel bay ka bilaabantay meeshay ka bilaabantayna miyi jirino ah suuqyada kale waa precaution iyo inaan ka hortagno inaanay masiibadaasi ku dhicin laakiin masiibada ay ku dhacday halkii ay ku dhacday masiibadu inaynu inagoo dhammaystiran haddaynu nahay dowladdii hoose iyo dowladdii dhexeba inaynu maanta wax iska nidhaahno marka laga tago inaynu masiibada inuu habsatay aynu wax ka qabanno waxaa kaloo golahan noqon kara platform ay dhammaan engineers-ka Soomaaliland ay isku bartaan kuwada shaqeeyaan mustaqbalkana aynu ka abuurno wax loo yaqaano unionkii ama boardkii guud ee engineers-ka Soomaaliland si waafaqsan qodobka 40-aad farqadiisa 12-aad xeer 71-2015 waxaan jeclahay inaan saddex qodob oo kala saxo shaqo kastoo la qabanaya waxay leedahay caqabad waxaase maanta ilaahay mahadiya Soomaaliland haddii xaggii sharciga markuu xaggii qabyaalada ayna shaqayn jirtay inaan xaggii shaqada iyo mandateska la isweydiinayo ana waxaase leeyahay horumar sababta haddii aan mandateska iyo or muxuu xilkiisu yahay iyo heblaayo maxay xilkaygu haddaan la isweydiinayn waxaa sidoo kale bisil bayn ku jirnaa hebel waa reer hebel intaynu dhaafnaan maanta sharciyad ka hadlayno horta ilaahay mahadii waxaan jeclahay inaan halkan ka yar xuso qodobada iyo xeerarka inta badan ay hay'adaha dawladdu ku wada shaqeeyaan haday noqoto dawlad hoose iyo haday noqoto dawlad dhexe waxaa inta badan loo qaybiyay dawladnimada waa dawlad iyo xukuumad dawlad marka laga hadlayo waa saddexda dhaar waa xukuumadda sharci dejinta iyo garsoorka xukuumadda waxa weeyaan waa dawladda hoose iyo dawladda dhexe si waafaqsan qodobka 10-aad ee qodobka 110-aad ee dastuurka qaranka iyo xeerka qodobka 14-aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka marka xukuumad baan nahay dhamaantayo haddaan nahay dawlad hoose iyo haddaan nahay dawlad dhexe xukuumad baan nahay marka runtii waxaa jira qodobka 18-aad xeerka xeer 71-2015 xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax bannaan wuxuu siinayaa awoodda iyo xadidaadda shaqada taas qodobka aasaasiga inoo ah markaynu shaqaynayno sidoo kale qodobka 13-aad ee isla xeerkaasi wuxuu siinayaa inuu madaxweynuhu yahay madaxweynuhu madaxa dowladda iyo xukuumadda macnihi labada gole iyo xukuumaddaba inuu isagu yahay odagoga guud ayuu siinayaa qodobka 40-aad ee xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa marka laga hadlayo dhismahan aynu joogno farqadiisa lixaad waxay odhanaysaa xadidaadda
halbeegyada dhismaha iyo kormeerista dhismaha waxaa iska leh wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta si loo badbaadiyo looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha waa qodobka 40-aad farqadiisa lixaad qodobka 104-aad farqadiisa koowaadna waxay ka hadlaysaa xilligii kala guurka waxaa jiri kara madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay hay'ad dowladeed mandatekeega intuu ka qaado inuu mandate kale xukuumadeed inuu mandate kale siin karo waxaa jirta imika waxaad ogtihiin xeerka 01/2018 hay'ada jiray ayuu madaxweynuhu wuxuu sameeyey hooskii wasaaradda jirayna hay'adu ka xalufay oo la sameeyey waxaa qayb ka ah wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka aanu ka tirsanaa marka hore waxaa ka tirsanaa wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka ahayd madaxweynuhu wuxuu sameeyey intuu wasaarad ka dhigay ayuu mandateskeega qayb ka mid ah xaggan u raray marka waxaa siinaya madaxweynaha qodobka 104-aad ee xeerka kala hadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan sidoo kale qodobka xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda 01/2018 qodobkiisa 30-aad farqadiisa 6-aad iyadana waxay ka hadlaysaa kormeeridda iyo isku dubaridida qaybaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka iyo guriyeynta ayay ka hadlaysaa oo ka tirsan shaqada iyo xilka waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta marka runtii waxaan is leeyahay haddaynu sharciyada hoosoo noqonno waxba laisla waayi maayo sharciguna wuu inoo wada qoran yahay kolley waxaan jecelahay shaqadayda ugu weyn ee aan jecelahay waan sheegay shaqada ugu weyn waxa weeyaan waa feasibility study-gii iyo engineering design-kii suuqa u ahayn oo la sameeyo iyo inaynu ku dadaalno in suuqyada kale Soomaaliland aanay masiibadaasi ka dhicin kolley waxaan jecelahay hawsha lixda gobolee shanta gobolee kale waxaan isku dayi doonaa annagoo miniskaga isticmaalayna maadaama dhisan yihiin inaanu anugu idin siino special design idin soo gudbino nala approve karaysaan dad wax ku kordhinaysaan iyo haddaad wax ka dhimaysaanba ugu dambeyn hawshan waxaa coordinate garan doona wasaaradda howlaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose si waafaqsan xeer iyo wareegtida madaxweynaha iyo dhaqangelinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan jecelahay hadalkii waan idinku badiye inaan mar labaad idin mahadceliyo dhammaan engineerska shirkadaha ka soo qayb galay.